بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى أيام هذه أسقناتي ما هاد كدب وأن ربا ساكا إنا نكاهد الله وحكس عدم مقالة بلد ويني ومدو لروحي مدو لروحي مقالة بلد ويني حالة أفرتي ساعة إلا هندك نعيسة حبت باك سعودي عيدا كماشا صور رينا غيبتك وبعدو عيكا صور بعضي مقالة شوهر ومدبع لذلك هواشيش لديه جري داتكو أروريين أو شرركو ودين سيدي ماشا لباتل لوغا جيسان لها ألقى عيدا بالغسو أبابلي فينا لغسو ليميي تالغسي يتمت وألغسو ليميي بولا بردا لكيني وألغسو ليميي بلدينا لكيني ألقى غسارة كان عيدا نواد انتي دا نواد لا وعمي هنتبا دا نواي بربرتي وحان ربا بلي تاريخ ميلادية انتي نبي عيسى عليه السلام حلقي سي كهر ايا نين بقره مال حكومة ايا واحد الله كان دعوة نين با وعلم اللي وشو ايدي وعلمه والكرة يا وعلم اللي وشو ايدي ودي نين قانقارة محكمة بالله كاني بقر كي الله كاني وعلي اللي كان وعلمنا كويسنا حلال ما هو وعل وعلي انا عدي ليش ما قراني ايه هو اللي باتقان ماشي اللي جاك كاني ماشي اللي جاك انت هو اللي باتقان هو اللي محكمة الله كاني وحب بلدوين ويرري وعنوقي هبرتي قرع على شنو هبرشش هبرتي قرع على شو جوهري جرتها يا لغرين مي يا لغرين مي هبرشش اسكو حكتوها وعلمي يا ماشي كاكاين تي المها ايجا يقان واحد في النذب بلد وين كم عضي ماشي كاكاين ايجا يقان ايجا ديري waxaa lagu dagaalamaya waa rasaastii dawladda ee qaybta 72aad rasaastii maanta barwiile iyo ilaa xal lagu ridaya shabaab wax lagu ridana waa la laayay hal baaloton shabaab ku ridana waa laana dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxyo ka dhirigtay oo awal aan shabaab qaraxyo kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeenaystay ayaa ugu daray madaxweyne xasan sheekh waxaanu ku ballanay magaalada maxaas in dagaal al-shabaab la galo politikaalna meel la iska dhigo habarshiishna waxeeda ay jowhar la joogto annaguna waxeena aan halkeena beledweyne la joogno dagaalka shabaabna laga midoobo dagaalkii shabaab aan uguma diidin بشي أفر هذا إيسو عطون مقدشة جوغا وحال لو قلي لا يانو مقرن أيو شومالي أي وحال لو قلي لا يانو مقرن أيو حقي إيقا مجرد أنو سكريفايس أن سميني ديار بانو هاين لقال دقال شباب هورانا وانو قلني حدنا سين نفتي هورنما إن لو قلن ديارو هاين أركتي نغفلن وأن كم ما نتقرأي كرن شبابنا واغبنا dagaalka shabaab intaas aan leeyahay laakiin waxaan rabaa inaan u soo laabto ballantii maxaaseed ee madaxweyne xasan sheekh oo annaga iyo habarshiish aan nagu kala xirtay annagu waa dhowrnay waasan la jibiyey abduulaan baa dhacay mana filaya inaad moogtaa madaxweynuhu wada dalka ninka inuu maalgareen rabaa tahay
waxa saaka beledweyne ka socda 8:44 saac xilli ku dhaw ka socda inay ku seegan yihiin u maleeymayo war dadka dadka gumaaday ha laga qabto war dawladda dhexe dadka dadka gumaaday ha ka qabto ciidamadii qaranka waa ay waxa dagaalka hoggaaminay wallahi hebel iyo hebel iyo hebel baan leeyahay haddii loo baahdo hebel iyo hebel iyo hebel aan leeyahay waxaasaa meesha ka dhacay waxaan leenahay madaxweyne annagu ballantii waa dhowrnay habar shiishaa jebisay inaad ka jawaabtaan kaa codsanaynaa inaad ka jawaabto oo habar shiish gambarleega ku fariisiso aan kaa codsanaynaa hadday ku fari hadday dhici weydo hadday dhici weydo waxayna hurin bay tegaysaa haddii aan layd taana intaasaan kaga gudbayaa dadka reer hiiraan qaasada reer beledweyne waxaan leeyahay anugu safar baanu ku maqnaa oo waxaas iyo wax lamid ah inay soo socdaan nimanka ka wareeganaya shabaabka dhagaxa ka sii fuushanaya ee inta ka wareegta dad shacaba ku ridaya ilaahay baan idinku dhaariyey ee suugaa lagu rido waayaa suug finta tiree suug finta tiree waxaa lagu rido waayaa dad shacaba oo masaakiina dhexdood waxaan rabaa dadka soomaaliyeed iyo reer hiiraan inaan markhaati u qabsado yaa arkay gaarigaasoo meel goob dagaala yaalla inta dagaalka shabaab lagu jiray weli yaa arkay wax aan aragna male dagaalka ninkii hogaamina anigu ahay weligayna ma arag waxa loo gatana may ahay in shabaab lagula dagaalamaba maatada in lagu laayo aheyd dadka masaakiinta in lagu laayo aheyd laakiin ma suuraabin waxay maxay ahayd gabaygii muxuu ahaa waraabihii jeer dhowma doontay ee asagii la juqaayimay ahayd nimankii ayaga soo dhoodaal tegey da wixii jawaabtii ku habooneed way qaateen jeebkii ugu jirtaa jawaabtii ku habooneed jeebkii ugu jirtaano yaa jeebkii ugu jirtaa gaariga reer hiiraan waxaan rabaa waa ka jawaabeen inay si fiican uga jawaabaan aragti midaysana laga qaato habarshiish habarshiishna aragti midaysa laga qaato habarshiish awel waray joogtay way soo dhaaftay hubay idiin gabataa cadow lagula dirray idinka basli lagula dirray ha laga jawaabo arrintaas magaaladana xasiloonaha lagu soo dabaalo habarshiishna gacan ha leysaga qabto haddii alla idmana baadi baan ku maqnaa uun baadi doonayay oo aad garanaysaan oo meediya hadda looga hadlaayo aysan inta badan suuragal ahayn laakiin si deg deg aan idinku imaanaya haddii ilaahay idmo waxa maanta dhacayna inay dhacaanna oy dib dambe inay u dhacaanna ma dhici doonto haddii ilaahay idmo waxaan rabaa shacabku ha istaago shacabku dareenkiisa ha muujiyo war shabaaboo muslim iyo gaalo cid u bareerta labaad u bareerteene ma habar shiishaa idin dhibi kartaa yaa shabaaboo bir ah ayaad kawiseene habarshiish ma idin dhibaysa u daahaysaan war u midooba habarshiish ha loo midoobo habarshiish ha loo midoobo aad iyo aad baad umahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu